أنا ولا حجره أي جيل يقول ده لا يقول ده حسوسته وحي جوه الرجال أتقبط الجيل كقبط وح وهو الرجال أنا حسوسته وح هاد نرجعها صبحي أرورتي جيلة مركو كعاي ولا مالا حرا لا سوق جليو وبارت الجليا جرتة نرجعها لجهر يا بمرك نرجعها جيل إرمان جيل لو أخيب سمع جيلنا وجيل إرمان جيلنا وجيل هروين جيل هروين كوا جيلة عن ناسي سبحانه لهن أما إرمان كهن مرك نرجعها أيا وحكو لا يقول قري إنن عليو oo geela ka soo raayo markii nuugaan subaxii ha ma lisi karo ana geela waa ma dheeri moqt aabe iyo nimanka ay waayeen geela lisa ana markii dirgaha ayay shaqadeeda ahayd ma isleedahay wiil ku dhashay miiga gobolka mudug ayaa ka baxay jaamacadda Oxford kaas oo noloshiisi ku bilaabatay geel jiranimo maantana ah qoyahan ka qalin jabeeyay jaamacadda Oxford oo kamida amma ah jaamacadda ugu weyn ee dunida marka laga hadlo Abdulnuur Daahir waxa uu ka yimid waddankeena Soomaaliya waxa uu wax ku bartay waddanka Turkiga kadibna waxa uu waxbarashadiisa sare u yimid waddanka Ingiriiska isagoo ka baxay jaamacadda Oxford qalinjabintiisa shalay ay ku beegnayd waxa ay suura gashay inaan macsuumo oo aan ku marti qaado barnaamijka hanu laato si ay dhirigelin ugu noqoto dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogan Abdulnuur waxa uu hableeyay marka koobaad aad iyo aad ku faraxsanahay marka labaad geedi socodkaagii waxbarashada ayaan aad u dareenayaa inaan ogaado saas si la mid ah waxa u dareenaya dad badan oo Soomaaliyeed dunida meel walba joogan Abdulnuur Sodow bismillaahir rahmaan rahiim ayaan la aad iyo aad u maasantaa tahniyada iyo casuumaadaba sharaf iyo tahmar labaad inaan hanoolaato aan la hadlo dadka Soomaalida meel kasta ay joogan waa u hambalyeynayaa ayaga laftooda guushu waa guul Soomaaliyeed dad badan oo isoo hambalyeeyay waa jiraan waan u mahadcelinayaa intaas ka dib su'aashaada taariikhdeeda iyo safarkeedu aad u dheeraay laakiin inta ugu muhiimsan oo dadku ay fahmi karaan inaan ka soo qaadaa rabaa waxaan ku dhashay baadiyaha gobolka mudug meel u dhow tuulada la yiraahdo Xinlebi waa tuulo laga qodo cusbada oo dhul cusbada laga qodo oo Ilaahay u khayraad siiyo ay tahay ayada laftirkeedana waxay hoos tagtaa ama ka agdhowdahay degmada weyn ee Hobyo ee gobolka mudug ku taala degmada Xawaadka way anigu markaa degmadaas baadiyeeda ku sii dhashay geed hoostisan ku dhashay reerkeygu reer miyi u ahaa Xinlebi baadiyeeda way markaa reerkeenu marna Xinlebi iyo xaggaas uu aruri jiray oo dhanka muduga oo xoolaha iyo maalinta ceelasha ka soo shubay jiray marna baxdo meel yar oo dhanka kala xuduuda galgaduud ku taala ayuu ceelka iyo ma aragtay laga soo aruri jiray way marka meeshaas aan ku dhashay 10kii sano ugu horeeyay meeshaas aan ku soo qaatay baadiinimada qoyskaaga markay iga sheekeyo qoyskaaga qoys sidee ayuu ahaa qoyskaygu qoys iska remiyi u ahaa qoys ladana waa remiga anagu ma ahayn dad saboola marka alxamdulillah xoolaan lahayn dhowr tiro ariga ayaan lahayn geelna waa lahayn ilaahay uu naxariista abahay nin wuxuu ahaa dadka laga yaqaano Xasan Daahir Cali ah leeyahay Xasan Qacle ayuu ku magac dheeray dadko dhana waa garanayaan nin macruuf u ahay deegaankiis macruuf ka ahay marka laakiin waxaan ahayn qoyskeenu qoys aad ma aragtay qoys balaaran ahayn Soomaali qoys balaaran ahayn 14 cunug ayaa hooyada dhashay waxaan ahayn halbaha ahayn waxa ahay ninka lixaad 7 gabdhood iyo 7 wiil aan ahayn lixan number 6 ku jira aniga waxa iga weyn 2 wiil iyo 3 gabdhood number 6 ahay qaarna way yar yihiin marka alhamdulillah maashaasan ku koray ku barbaray waxaan qaaday geelasan markii dambe geel jiray markii geeljirad noqotay geeljirnimada misaad ku bilaawday sanadkii ku bilaawday waxa asalay geeljiran waxa ku bilaabay daada 6-7 markaa maraya kaas inta ka horeysa tabar ma u lihid geelu moqta waa socda maalinta waxa laga yaabaa 100 km ayuu soconaa 6 jir markaa ayaa geel lagu daray anoo 6 jir ayaa geel lagu dhalay lagu daray xusuusta waxa ugu horeeyay lagu aad qabatay geelka qabta waxa ugu horeeyay aan xusuusta waxa ay ahayd nirgaha subaxi aroorti geela markuu kacaayo waa la maala xira la soo galiyo oo baarta la galiya jirta nirgaha laga reebaa marka nirgaha geela irmaan geel loo u qaybsamaa geelna waa geel irmaan geelna waa geel horween geel horweenka waa geela aan naasi subaanaha lahayn ama irmaan ka ahayn marka nirgaha ayaa waxa ku la igu qoray inaan celiyo oo geela ka soo raayo markii nuugaan subaxi ha ma lisi karo ana geela waa ma dheeri moqt aabe iyo nimanka ay waaweyna geela lisa ana marka nirgaha ayaa shaqadeeda nirgihi markii aan xogay ayaan la qabsadana waxa la igu daray inaan geela irmaanka waa subaxii shaqada nirgaha
شقد نرجع أبدي بنتها ونرجو وهالس وما شاء الله صدق بالجر أفر بالجر وقريب وأرق جيل وأرد الدنيا لما علي كرو مرك أنا سوق اللي سيد هذا نوع ثور يرتاح هذا أبدي بنتها لكن شقد ماش كبلاه وتنك جيل جرها ماش أكبلاه وتوه إنه نرجع إليه وما أركتي مركو نرجع إلين ده برتانا إنه جيل وحكرا جيل الله هو مت كإرمانكا صبحي ولا ولا فصحى هبينكي ولا سوق إليه صوت عنا لو جبنا نرجعها سوق كواسا مرك شغله كحكت وجيل إرمانكا إنا رعد وجيل جرها إرمانكا أنا قط جيل جرها إرمانكا حافظ كفوق هذا كفوق هذا جيل جرها إرمانكا كفوق كجذب تنا جيل هروينكا أي رأسه ومرك قرأسه ينين وأسبوع مقنانا لا أسبوع مقنانا أما بشي ومر عالك عالكينا وحكر رأي عجيب وكفرت عجيب واشق عالك مرك رجعني ماذا هذه ماشى سكب لعبت ماشى أنت أنا واحد يدري جيل مركي وأمه وعالك اللي جي وجيل هشي واحد أبي سفوس تبيه ومعناه اللي ترى بدنا عبيس. وعي. علاش مركب غير مركب وبيه وكجري. أنا مركب نيجي رو بنا هاي. وعي. علاش كنا ولو بقوله متر بقوله كنت متر لو بقوله كنت متر علاش هو خالص وقدام وعي. وعي. علاش كلامه دوري جري مركب. وإذا أنت جيل جري علاش جيل جري أبي نكل ودور بدو. أن علاش كلو دور هاي. وأنا هو عطاه رو بنا هاي. وعي. نكل دو علين يه وإذا أنت مسوق هذا كرمك تواصل لما جيل كرم. أما حرك قالوا جواي. وعي. أنا علاش كلي جيل جري علاش دور هاي. ما كجري مركز. أديك تبدأ بالليح برك واسك نور جرا ذي بخورا لا يجي تورا نيجي خفيفة هاي واي برك عيالش برك وذان تما مخرجين كرتا ما أنا وذان أنا قاعد ما هم هاي خاصة جلها عيال كسل كيس أتجا بيها وايرهين برك وذان تلا صوت درب أبيها كبوحنا وذان تكوري هذه برك واي خدنا والسوء لأن إلا جيلو كدرج خاصة كجرا لو بقولوا مترا خاص كجرتا برك قاروح ونقص هو حرمة عيالش قاروح على عيال البير أو البير وحال ضاب دان wa ma oxygen ka weynisa bahalla ku jira dal masa ku jira waxa soo dhan marka ragtinimo iyo adadeega ka qaadaysa way nolol adag way nolol adag jira tiriye sanad toban jira lagu aamini karo hawshaas aad iyo aad way marka meeshaas ayaad noloshaadi goormaad wax barasho fursad u heshay marka aniga marka intii aan ku jiray isku intii aan reebadiya ahay mar walba waxa jecla wax inaan barto waxa arki jiray ilma aan geel isla raacno ama aan barin mar ba sanad meel la diga reebadu hal meel ma digaan waay sanad meel u guuraan aan isku barin noqono oo wax quraan barta arki jiray aabe markaa waxa la jeeyay aabe quraan aan dhigto allah ma xariistay waa lagu geeyay sanad ka soo socda u dhig jiray markii dambe waxa gaar heer aan xaafada ka dhunto saan quraan akhris u raadsado oo tuulo aan arar oo hadana la isoo qabto la isoo celiyo ajeeb markii dambe marka anaga oo meesha joogna allah ma xariistay awgay aabe dhalay ayaa noo imaaday soo xaga baxay oo markii roob dago badiha dadka magaalada ka imaadaan badiha imaadaan si caano iyo usuraadsadaan way awuuha noo imaadaan awuuha marka tafta ku dhiga waxaan ku raawu horta aab intaan saaran baryay in school ma aragto quraan u igeeyeen waana suura galilaada xamaraana ka timid ka harima ina ku raa ama hane ka harimaa awu marka go'aan u qaatay aab wuxuu u tagay wiilkiga iyo ilmo badan ku joogo laba cunug oo quraan ku geeyo Soomaali oo aan xamar ku geeyeen aniga marka daadi igu xagti wiilkii wixii aan la soo qaaday way ee gabar ay weynaydo nin adeera u soo dalbaday oo ciidana ka dhigana u dhahay islaantii Soomaalida ka xanuunsanayd saddexdeena asal aan la soo waday xamar aan la keenay xamar markii aan la keenay waa la qabsay way laba isbuuc aad joogay meeshi akimid awirona ku yiri maxaa dhacay hoogay meel xaafad oo dad badan oo maala qeylay oo qeyla dhaaminaya ay joogan aan imid markaa waxa la yiri ninkan dhowey ha loo duray nimana adeer halkay dhowey joogan shalambood meel yar aan man joogana jira oo beerale ah oo aabada adiga ka yaraa hayaan xafadii aad tagay meeshiya nan adeerkay xafadiisa tagay meeshii quraanka ku bilaabay markaas marka waa Cabdiqaasin doorashadiis 2000 waa 2000 markaas Cabdiqaasin ayadoo loo banaabax la soo doortay ha oo la leeyahay madaxweynaha la doortay waa ku soo aaday waay meeshii quraanka ku bilaabay alxamdulillaah dugsi quraan la igeeyay dugsi quraan hal sano ku dhameeyay marna waa macalin hal sano macalinkii waligeey laba mar ugu dhufto marna ilma is dagaalnay marna xogay subax ka soo daa calanka saaxiib ahayn waay quraanka sidii ku dhameeyay maashiya waxbarasho asaasiga ku bilaabay iskuul ku bilaabay af carabiga marka dugsiga u sameysnaa in hal sano lagu dhameeyo quraanka dadaalkay ku xiran waxa xusuusta maalintii alf ahmale abjad la iblaab dad marayaan quraanka la bar alkaf suurada leera waa quraanka maashiya lagu kala baro dad marayaan waa isla dhameen qarkood inta ka taba tagay an caam iyo an faal iyo ku dhaafay qarkood al cimra ay ku sii maray an dhameeyay aad iyo marka qofka dadaalkiisu ku xiraa ajeeb marka taasad
iskoolna aad dhigtay af carabiga lagu dhigto oo iskoolka ugu horreeya aad bilaabay af carabiga lagu dhiginayo af carabiga anoo maraayo sanadkii labaad markaa galay may sanadkii saddexaad markaa galay oo meel fiican ii marayaan waxa arkay baashan inas anfacin meeshaan waxbarashada inas anfacin oo u baahanay waxbarasho advanced ama intaas kasii sareys adeera utiga waxaan ku yiri adeer qaar allah ku siyaan waxaan rabaa waxbarasho intaan kasii dheeray inaan galo meeshaan waxbarashadii ma taallo dugsigiina waa dhammeeyey inaan hore ugu soo socdo xamar inaan dhigtaa rabaa inaan aado masaas ahaa baraaygii wixii soo siiyay dhawrku iga soo dhalbaa way adeerka intaadan sheekada ka bixinay xamar lagu dirin ha waxaan rabaa nin ka yimid miyiga xillabi ha oo ku nool magaalada la yiraahdo tuulada Shalambood tuulada la yiraahdo Shalambood Shalambood oo ah magaalo ka mid ah wadanka meelaha ugu qurux badan marka laga hadlayo deegaanka dhul cagaaran oo beerley ah marka ninkii geel jiraha ahaa wuxuu noqday beerley bal nolosha iga sheekay Shalambood waxaad kala kulantay horta Shalambood marka la kulmay marka ay madwarto waxyaalo badan oo waxa jiray oo ugu cusbay dadka meesha joogay horta dad waxay ahaayeen ma aragtay gobolka ka nimid meel dadku is yaqaanaan waa sanadkii dadka deegaanka dhan way is yaqaanaan marka meesha sameeyay marka waxa maanaay Soomaali weyn shanta adduunyada shanta Soomaali dhan ay joogtay oo meesha joogtay way qodobka labaad ugu dhibka badnaa waxa ay tahay dad kala duwan waa way qodobka labaad ugu dhibka badan wuxuu ahaa meesha waxa luqadda ugu muhiimsan looga hadlayo waa afmaay way aniga afmaay ma garanay dugsigii iyo macallinkii iyo luqadda quraanka lagu akhrinayo iyo quraanka macallinkii ardayda isku luqadda isku la xiriirayaan waxa sun afkiyo dhan waa afmaay aniga ma garanay marka macallinku markii ugu horeeyay imaaday quraan waxbu ii xariiqay akhri uu yiri fiiri marka afmaayga waxa lagu yiraahdaa kudug wuxuu leeyahay marka macallinkii kudug maxaa ka garanay marka kudug aniga isoo fiirinaya quraanka akhri waa fiiri illa markii dambe uu madaxa iga qabtay kudug uu i baray haye kudug inaan fahmo haye challenge kare ahad haye xoogaa cuntada maareeyta qudaarta iyo waxyaalaha dhandhanaanka iyo shishiiday waxa ma aqaan anigu cad iyo caano aqaan way hilib iyo maareeyta iyo caano aqaan iyo masago iyo galin way wax yaan shishiid iyo way dalac bilaash iyo shaqo kale ameesha la galay nolol kale nolol kale dhir kale waxa kale jira xanuuno ameesha ka jira meesha waa malaria tifo wax uun ba maga wabi baadiya ku aqoon wax asu aqoona ma sha ala kulan way ina la qabsatay dib iyo dhaaf way la dib iyo dhaaf way laakiin dhanka wanaagsan waxay tahay magaalo oo qudaar ilaahay siiyay oo badan u dhow magaalada marka ayada 10 km u dhaxeysa waxa buura u dhaxeey buurahaas la maraa marka qaar magaalo cagaaran dadka meesha joog ay dad iska degan ay yihiin oo dad xadaarad leh dadka meesha ku dhaqan dad xadaarad leh xadaarad waxa ka wada ma aha qabyaalad iyo kama jirto iyo waa reehebel iyo soomaali weyn asu mid maash marka ayda tigil ilbaxwa dad ilbaxwa dadka beerleyda waa ka duwan marka dabeecadii noloshaadi geel jirinimo iyo waxaad heshay khibradii kale beerleyda laba umad oo kala duwan waa dhaqan ahaan dad dagan iyo dad kulul marka taa lafteeda waxbarasho kale ku ahayd waa in la qabsado oo afki aad barto ma aragtay maygi oo dhaqankii aad barto waqti iyo quraankii wixii dhan waa course waxay ahayd crash course oo aad adag ahayd laakiin waa la qabsaday marka noloshaadi waxa dhisay inaad maanta tahay nin ka sheekeyn kara miy iyo magaalo iyo beerba miy iyo magaalo iyo beerba waa ka sheekeyn kara markii kasoo laabtay Shalambood ama dhowey xamar imid xamarna miy ma ahan magaalooyinkaas dhoweydana ma waa u dhaxeysa labada kooxba waa joogaa dhaqan saddexaad marka meesha ka bilaabanaya marka Shalambood waxa ka xasuustaa horto meeshu waa iskoot iska yar dadku is yaqaanaan afar jibaal dhexdiisa waa laakiin dad oo xadaariina sabu sheega waa macallinkii macallin fiican macallimay ayaa la yiraa macallin caamka ah magaalada oo dugsigiisu wuxuu ku yaalay masaajidka macallamiga quraanka magaalada waxay leedahay meel dhalinyaradu aad u ciyaarto dhalinyarada meeshu waa macallimay marka waa duwan nool yahay macallimaa nool waa jooga maashaallah haddii laad Shalambood jooga macallimay wiilkaagi wuxuu ka baxay Oxford oo ka baxay marka aad maqasho Oxford
وسلام له معلقي هذا معلقي هذا وسلامة واسكور هنا ووعاء دعدي سواء سو قرتها الله أكبر كلام مجال صاحب بدنا كويا شيء مجال مركو حلا قيبنا وحبيرها كحجة قيبنا بعد وما خشب ما أردت بعد علسك شلنبود وحتى واجي سياد برا هذا جري بعد كيا ماشي كويا بعد كمرك إنا وقو عيارنا مرك ولي بروب كده هذا في عيون وقو عياره وحول هذا كرومه وين قال هذا ماشي هذا عياره أدنيسا كروم الله عياره ما أرك عياره كبدا أكتر هذا أقصد منا شني بوين تقن شني مال هذا هندي هذا لو قد داود في لما هذا هندي أشوك سي واحد يترجمين مال واحد لا هذا هاي خرجرة أما مال يرو ور أي بيه قلان واحد كويه لما قال هذا واحد لو ويقول شبهه مال وصوم راجر تمرك warta laftirki waa ku dabaalana waxa way waxaan ku ciyaarnaa waa tagnaa marka waa dareemi kartaa waa nolol ajeeb ah nolol ajeeb ah beeraha maxaa ka qaban jirta marka beeraha adeerkay beero leey laba adeer saddex adeer waa wali beeraha meeshii leeyin xaf dadka badanka 170 beero ku tirsan inta kalena xoolo iyo maaragtay iyo wax yar yar lo ay leeyin iyo kalumaysato way beeraha ay nooc qudara ka baxday waa taqana mooso weyn maaragtay leen maaragtay basal yaanyo xamar waxa la geeyo dhan meesha la ka soo baxdo waxa aad noogu dhaw degmada Shalambo la yiraahdo Janaale. Janaale waa meel ayaduna ma aragtay webiga jinkiis ku taala oo la yiraahdo Janaale waa meel ma aragtay aad green ah sidoo kale marka waxa ka jir jiray dhaqan la yiraahdo deegaanka Jimcaha iyo Janaale waxba Jimca walba iyo Janaale hadda meeshan wadanka aad joogno waxa jirta maalin walba meel ayaa waxa ka jira market suuq ah ka jira halkaasna waxa la sameeyaa Jimca walba qof walba gobolka degan ki gulween jooga ki bula mareer jooga ki jamaa jooga maasho waxa marka jooga ki shalambo jooga maalin maalin ma galaa marka jamcaha janaale ala aad jir dhaqan talyaanigu asaas u ahaa aliri jamcaha marka waxa la soo geeynaa xoolahi iyo nan walba waxa uu haystaa mid ukun u keensana mid digaag u keenaa mid kaltarkaas wali waxaan ku dambeeyaa xusuustaa waya la hadda waa Iran lafteeda markan koray wax xusuustaa inay jamcaha waxa la aad jiray suuqa jamcaha wuxuu ka jiraa halgan arbacada waxaan u maleeynaa aboor inay ahayd khamiista inay ahayd janaqsi mar magaala la hadii jiray marka waa dhaqan waxa xusuustaa jamaa hore jiray jamaayalka qaar ina meeshaas ay jirnay oo aan tagi jirnay maalintaas marka jamcada ay jirto barnaamijkaas jamcaha ee janaala la yiraahdo meelkaas waa la isaga sheegaa 50% boqolkiiba konton waxa jira qiimo dhimis waxa shaatiga aad $2 ku gadatid meeshaas waxa uu soo gadanayaa $1 ama $1 uu soo gadanayaa uu soo iibsanayaa waa wax jiba marka waxa nolol maaragtay aad ayay noloshaadi Shalambo marka dawdiyal aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijkan waxaan jecelahay qaybtan inaan inta ku hakino waxaad la socon doontaan qaybta labaad haddii Allah wado loo ogolaado oo ino balan ah geedi socodkii waxbarashada Abdunuur Daahir oo ka baxay jaamacadda Oxford ee waddanka Ingiriiska waxaan rabnaa inaan qaybta labaad kaga hadalno haddii Allah wado loo ogolaado Shalambo ilaa iyo noloshiisa wixii ka dambeeyay ahayd inuu raasaday tacliintiisa waxbarashada badaniga ah intaanu markala kulmi doono waxaan leenahay نبات قلوا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سومالي هنولاتو سياد مرو البوه شو برنامجه كباح هنولاتو ولما يستران وحضو باح انتهاي إن عد حكومتو عما سبسكرايبر كرنو قلتو برطة يوتيوب عديق او مركب هلي دونا برنامج كمركي عسو قلينو قادكم هنسان تهيكو حرناشا هنولاتو تاقير دي نوحوين بينو تهي نهات سليم